مبارك يوسف علمي بلدو وكمد حلبانا دا قولها الديغان كدقم دا برع ايا بقاد يي سفر كي مدحوينها السومالي لانو كتا قيدال كاسيقيني كاسو وكتا المامي قول وين اوسوهو يتقودو هم باقران كالسومالي لانا وحنو اركا سفر كي مدحوينها السفر قولة سفر رمتي ايه قول اوسوهو يي السومالي لان وحنو اركا سفر كاس مدحوينو كتا قيدال كاسيقيني سفر سولو وهي اعتراف في سومالان سفر ان اي سو انها عالمك كو اي صاحبني يكو عدو جنابة بركان احنا اركا قول رنتي سفر كاسو سفر قولة مدحوين انا وانكو همبريني وانا كوبو قادنيا سفر كاو كنت جيالك sidoo kale xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi ayaa taageeray hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka guinea kaasoo ugu jawaabayay dowladda xamar waxaan xildhibaanku sheegay inuu hadalkaasi ka marakacayo xiriirka xoogan ee u dhexeeya somaliland iyo dalkaasi guinea wasiirka arrimaha dibadda dalka guinea oo jawaab ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray ee dowladda xamar oo uu yiri somaliland waa dal jira waa dal wax loo diiday ma jiraan inaan la samayno xidhiidh dhow sida dalal kaleba xamarna wuxuu yidhi xidhiidhna lama sabaarno kuma lahay runtii wax lagu qoslo marka horta waa ku bogaadiyeena dowladda guinea iyo wasiirkeeda arrimaha dibaddaba gabagabadiina xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaasi maxamed cabdilaahi farmaajo kuwaas oo ku eedeeyey inay hagardaamooyin ku hayaan horumarka ka socda somalilana waxay runtii aanu xusuusinaysaa hadallada farmaajo ee dowladda xamar iyo maamulka xamar ka soo yeeraya runtii wixii ay nagu sameeyeen marka waxaanu arkaa hadallo ay qaldan waxaanu arkaa cadaawad ay noo muujiyeen somaliland iyo shacabkeedaba cadaawad ay u muujiyeen waxaanu aragnaa inay ka xun yihiin horumarkeega iyo dowladnimadeeda iyo safarkeega madaxweynuhu ku tegay dal guinea ayay ka xun yihiin runtii waxay naa soo xusuusiyeen cadaawad hore oo ay noo qabeen waxaan leeyahay dowladda xamar farmaajo madaxweyne kii waxaa naga kilmaqan hanti badan oo ay maraakiibtii ka mid tahay oo di somali airline ka mid tahay oo hanti badan ay ka mid tahay idinkalamaanaan xisaabtamin mar walba waxaanu garab taagana dana shacabka reer somaliland madaxweynaha iyaganu garab taagana somaliland runtii wuxuunbaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo halkan ka idhaahdo waqtigii anagu aan ahay mucaaradka kulmiyaha dalnay markii teeqadeedda somaliland cidna kaga horreysa ma jirin annagu dalka doonayna inaan hogaankiisa qabanno oo mucaarada oo kulmiya anagu ah ayaanu waxaanu marka laga qadiyada somaliland annaga kaga horreynay xusbiyadii markaa muxaafadka ahaa xusbiyada mucaaradka wadani iyo ucid waxaan usoo jeedin lahaa markay noqoto somaliland qadiyadeeda iyo difaaceeda in meel loogu soo jeesto cabdiraxmaan trike telefishinka horyaal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera.